kulankan baroordiiqda ahaa oo loogu duceynayay Allaha u naxariistay hodan Axmed Saciid Naaleye iyo saygeedii Jaamac Fariid ayaa lagu qabtay magaalada London ee waddanka Ingiriiska. Dadyowgii isugu yimid kulankan loogu duceynayay hodan Naaleye ayaa isugu jiray siyaasiyiin, culamaa u diin waxgarad, odayaal, dhalinyaro, haween iyo fanaaniin. Waxaa inta badan looga hadlayay kulankan tacsida ahaa taariikh nololeedkii hodan Naaleye iyo wacyigelintii ay ka waday dalka iyo weliba mashruucyadii samafalka ahaa ee ay waday. Waxaynu u nimi inaynu u tacsiyeyno, u ducayno, Ilaahay u barino inuu jannadiisa firdowsa geeyo, insha allah waa ku jirtaa, uu geeyo walaasheen Allah u naxariistee hodan Axmed Saciid Naaleye iyo saygeeda Jaamac Fariid, xildhibaanshuuriye iyo intii kale la dhimatay, mar la shahiiday insha allah, waayo dad aan waxba galabsan bay ahaayeen. Waa wax aad iyo aad iyo aad dhibaato u ah oo bulshada dhibaato ku ah, oo aynu u baahannahay runtii guri kasta oo Soomaali joogto ama Islaam joogo waxaynu u baahanahay inaynu ilmaheenna ogaano oo waxa uu qarxinayaa dee waa hooyadii. Hodan waa qof markay ku aragto ku dhagaysan sidii psychologist, markay ku dhagaysatay warka ka aroorisana waxay ku weydiin waddankii maxaad u qabatay, goormaad ku soo noqon, maxaa qurbaha ku dhigay. Marka waa qayb ka mid a inay dadka ku dhiirigeliso in lagu soo laabto. Qof waxay ahayd maaragta runtii cajiiba, sida la wada sheegay Ilaahay waxaan uga baryaynaa in Soomaali waxay u bilowday oo ahayd inay ka dagaalanto qaybsanaan magaalo walba ay magaaladeeda ahayd, meel walba iyadoo ku kalsoon ay Soomaalida ay bandhigaysay wax ay ku wanaagsan yihiin, in jiilalka soo socda ay ka sii wadaan halkaas ayada iyo intii la shiidan. Ilaahay waxaan uga baryaynaa jannadii inuu ka waraabiyo, inaan u istaagno dalkeenna iyo dadkeenna dhibaatadii dhacday inaan wax iska weydiino, war sideen uga hortegi karnaa, sideen wax uga qaban karnaa. Ma aha inaad tiraahdo keliya aniga Ingiriiskan jooga waxba kama qaban karo Soomaaliya wixii ka dhacay. Hodan gabadh aad iyo aad u asturan bay ahayd, aad u hawlkar ah, jecel dalkeeda iyo dalkeeda, mar walbana ka bixisa bicher fiican iyadoo dhibaatooyin fara badan jiraan, mar walba ka eegta xagga wanaagga, wanaagga ka fiirisa, oo aan ahayn keliya dhibaatada aan keliya dhinaceeda fiirin. Waxay ahayd hodan qof jecel inay caawiso dadka danyarta ah. Waxay ahayd hodan Naaleye gabadh markastaba u jeeda inay taakulayso dadkeeda. Waxaan rabaa inaan idhaahdo halkan hal kelmad ka idhaahdo oo ah dhalinyarada Soomaaliyeed ee hodan followerskeeda ahaa, don't give up. I know certainly I won't give up because dalkeena, to be honest, cadow badan buu leeyahay. Aynu tusno inaanu gamaca isqabsano, aan tusno all the positive sides in our country, insha allah. Runtii hodan kamaysan dhiman reerkeedii iyo ehelkeedii, laakiin waxay ka dhimatay Soomaaliya oo idil. Runtii waxay ahayd gabadh yar oo Soomaaliyeed oo u soo laabatay geyigeedii, oo isku dayday inay sheegto sheeko ka duwan ama ay bixiso sawir ka duwan sawirkii lagu yaqaanay geyiga Soomaaliyeed ama dhulka Soomaaliyeed. Runtiina waxay ahanatay qalbiyada ummadba, dad badan oo Soomaaliyeed oo dhammaantiin ku jirna, oo dhammaantiin aad u taqaaniin, dhalinyarada weliba aad u taqaaniin idinku fish and chips-ka, way runtii qalbigooda ahanatay, sababtoo ah dhammaantood ama badankoodu ma aysan arkin geyigoodii ama dhulkoodii, mana aysan tegin, laakiin waxay siisay hami cusub oo ay ka arkaan waddankoodii ama ay ku tagaan waddalkoodii. Dee waad aragtaanoo nimankani waxay u soo dhigteen runtii inay maalin kasta dooxaan oo qashaan oo hilibkooda cunaan dad Soomaaliyeed oo innagayna ka mid a oo geyigeennii jooga, oo maanta dhammaanteen aynan geyigeenni aynan de sidaynu rabnay aynu ugu raaxaysan karnay ama aynu dib ugu dhisan karnay aynaan runtii ugu dhisi karin.
هذا نالي أيها كوحها دقر قبياشا إبن استيديك شعبك الصوماليات وحا أي لبي طبنكي بشن كدلين إياد يسيقي دي مرحوم جامع فريد إيادتك لو بدن هوتيل مدينة أو كويا لمقالة كسمايو يوسف قربي ورباهين تقرنك الصوماليات مقالة لندن.